galabti wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta kuwaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tiyubeedna ka daawanaysan qodobada xiisaha badan ayaa laabay ku soo gudbinaa fiidnimadana qodobada aan idin kugu heyno waxaa kamid ah kubada cagta Manchester City oo xiddi kamid safkeeda heshiis ugu dartay Manchester United oo ugu dambeyn curanaysa oo agaasimo ciyaareed yeelanaysa waa kuma war ninka ay soo wataan nin sahlan ma war ninkii Paris Saint-Germain geeyay Neymar hatta waa keensanayaan marka nin hadda kadib yaa lagu degdegay United nadiga kubada cagta ee Inter Milan oo si rasmi ah u eelamisay Eriksson iyo waliba Tottenham oo Eriksson bixitaankiisa kadib xiddi kale keentay hadaba Sadio Mane imisa kulan ayuu ka maqnaan doonaa kooxda kubada cagta Liverpool iyo waliba tobaraha kooxda kubada cagta Valencia oo si cad uga hadlaya xaaladda kooxda kubada cagta ee Valencia weerarkeeda xidiga lagu magacaabo Rodrigo inta ay ka badan wararkeena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran daawadahan u jecelnahay hadii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tiyub fadlan furo gambaleelka digniinta re hadii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa hadii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toos ah channelkaad u soo gasho taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran gudiga cuqubaadka ee taabacsan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa go'aan ka gaaray weeriyahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan Lautaro Martinez kadib casaankii uu qaatay kulankii kooxda kubadda cagta ee Cagliari daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta ayaa Lautaro Martinez laga saaray taasoo gool iyo gool ku soo afmeerantay kadib markii garsooraha isagu ninkan qaban qurux badan isagu uga hortagay isla markaana uga soo horjeestay go'aanka garsooraha Lautaro ayaa la tilmaamay in saddex kulan suurtagal ay tahay gibi ahaan baynu san ciyaarin kooxda kubada cagta Inter Milan oo san matarin laakiin ugu dambeyn hadda waxaa la tilmaamaya in ninkan la go'aansaday laba kulan in la garaaxay isla markaana lacag gaaraysa 15,000 euro isaguna xidigan lagu garaaxay hadaba nadiga kubada cagta Inter Milan ayaa labada kulan ee soo aadan ninkan uu san ciyaari doonin safkeeda waxaana la tilmaamaya kulanka Udinese iyo waliba kulanka kale ee xiisaha badan iyadu nadiga kubada cagta ee Milan iyadu ay la ciyaari doonaan suurtagal ay tahay ninkan inuu seego hadaba nadiga kubada cagta Inter Milan ayaa iyadu helaysa xidiga Eriksson oo dhawaan ay calaamisay isla markaana xidiga kale heli doono walow iyagu xidigaasi booska u ciyaari kareenin tobaraha kooxda kubada cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Sadio Mane iyo waliba suurtagalnimada xidigaasi kulanka kooxda kubada cagta wasaam isagu inuu ciyaaro kulamada 18aad kaasoo dib loo soo dhigay isla markaana habeen dambe kooxda kubada cagta Reds ay ciyaari doonto nadiga kubada cagta ee Reds ayaa la tilmaamaya weeriyahankeeda Senegaleska libaaxa ninka la yiraahdo Senegal u dhashay Sadio Mane Sadio ayaa isagu muhiim u ah kooxda kubada cagta ee Liverpool laakiin dhaawac ayuu kulankii kooxda kubada cagta Wolverhampton isagu kaga baxay kulankaasi isla markaana dhameysan kari waayay shirka jaraa'idda ee kulankaasi ku saabsan oo Jurgen Klopp isagu ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ninka la yiraahdo Sadio Mane uusan ka qayb gali doonin kulanka West Ham isla markaana wuxuu sheegay in xitaa kulanka Southampton aan la heli doonin ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay haatan wadada saxayda inuu haysto wuxuu ka hadlay dhaawac dhanka muruqa inuu qabo balse nuuciisa uu halis yahay aad baan u nasiib badnayn buu yiri in ninkan dhaawac halis ah uusan soo gaarin laakiin sida haddii ay tahay mid halis ayuu noqon kari lahaa yiri ninkan ayaa sheegay saddexda kulan ee soo aadanay kooxda kubada cagta Liverpool ay ciyaari doonto gibi ahaanba inaan la heli doonin wariyahanka u dhashay waddankaasi Senegal ayaa mid ka mid ah xiliyareedkan kuwii ugu muhiimsan ama laba dhabarta u ahaa kooxda kubada cagta Liverpool adiga kubada cagta Real Madridna war qurux badan ayaa u soo yeeraya ka hor kulanka kooxda kubada cagta Rui Blancos ay ciyaari doonto nadiga kubada cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyadu inay heli doonto xidiga lagu magacaabo Gareth Bale isla markaana waxaa la tilmaamaya xidigan safkeeda isaguna ku soo noqonayo nadiga kubada cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyadu kulanka horyaalka iyadu inay ciyaari doonto in xidiga caanka ah Gareth Bale laacibkooda u dhashay waddankaasi Wales isagu xidigan suurtagal ay tahay in la arko ninkan ayaa saaxiibadiisa la tababartay isla markaana ninkan ayaa dhaawac soo kaga maqnaa kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubada cagta ee Real Madrid ay ciyaartay ninkan oo kulankiisa lamanka la tilmaamay inuu ku dhaawacmay ayaa la tilmaamay hadda tababarka inuu ku soo noqday hadaba kulamada soo aadanay kooxda kubada cagta Real Madrid ay ciyaari doonto waxay noqon doontaa mid xidigan u baahnaan doona isagu in markaasi fursad u helo si nadiga kubada cagta ee Madrid ugu hesho qiimihiisa suuqa mid macquul ah nadiga Tottenham iyo waliba nadiga Manchester United ayaa loo saadaalinaya xidigan inuu aadi karo hadaba nadiga kubada cagta ee iyadu Real Madrid xidigeeda caanka ay Gareth Bale ayaa suurtagal u noqon kara kulanka Atletico Madrid kaasoo la timaamayo garoonka Santiago Bernabeu ee ka
dhici doonto ciyaartaasi nadiga kubada cagta Tottenham ayaa calaamisay oo saxiixeeda ugu horeeyay suuqa kala wareegtay saxiixan ma aha mid banaanka uga maqnaa laakiin markii kooxda kubada cagta Tottenham uu ka baxay Christian Eriksen ayaa la tilmaamay iyaguna xidiga Lo Celso in si rasmi ah heshiiskiisa uu la wareegeen macnaha tani ayaa ka dhigan heshiiska markii hore inuu ahaa amaha isla markaana kooxda kubada cagta iyadu markaas Tottenham xidiga Real Betis amaha ay ku haysteen tan iyo xiliyareedkii hore waxana la tilmaamay kooxda kubada cagta Real Betis inay kala heshiiyeen qiimaha xidiga Giovanni Lo Celso ninka u dhashay waddankaasi Argentina ayaa la tilmaamay heshiiskiisa rasmi ah laga dhigayso markan ilaa 2025 uu la sii doogi doono kooxda kubada cagta iyadu Spurs 72 milyan ayaa qiimihiisa ninkan lagu sheegay isla markaana kulamadii ugu dambeeyay waxaa la arkay ninkan maniga cajiib ayuu la sameeyay kooxda kubada cagta Liverpool ayaa la tilmaamay markii la soo geliyay kulankii uu isagu kooxdaasi ka hortagayay in baniga cajiib lagu xasuusto Lo Celso ayaa la tilmaamay in macallin Jose Mourinho uu arko xidigan kii bedeli lahaa Eriksen isla markaana kulamadii ugu dambeeyay ayuu arkay xidigan in fursad markaas uu mudan yahay isla markaana bandhigiisu ayaa waxa uu shafiici doonaa in muqta inta ka badan uu helo gaar ahaan bixitaanka xidiga lagu magacaabo Christian Eriksen sababna nadiga kubada cagta iyadoo Manchester United ayaa la tilmaamay inay keenin doonto agaasimaha cusub ee ciyaaraha kooxda kubada cagta Old Trafford oo noqon doono shayaatin xumur ayaa la tilmaamay ninkan inay doonayso isla markaana garoonka xadiiqada lumara ayuu 2 sano ku qaatay ninkan ayaa isagu wuxuu keenay heshiiskii ugu qaalisanaa suuqa kala iibsiga war ninkan in sahlan maaha ninkan haday hesho Manchester United malaha waxa waye Manchester oo gadaalna beesa laga dabowado Mbappe ata waheli si rajaa qabti marka lokeyb wadanka Faransiiska laga leeyahay waxa ku warramaysa nadiga kubada cagta ee Manchester United iyo waliba ninka la yiraahdo Henrique hadda wad hadal inuu u socdo isla markaana uu gali doono booska Edward uu ka hayo arrimaha suuq wax la yiraahdo ninka odaga Edward aad nacdeen oo idinka hor yimid wuxuu noqon doonaa mid ma aragtay banaanka idinka mara sababtoo ah ninkan Henrique ayaa la tilmaamay isagoo markaasii gibi ahaanba kooxda kubada cagta ee iyadoo markaasii Manchester United in arrimaha suuqa isagu uu qaabilsanaan doono sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamay Old Trafford markay lagu heshiiyay inay noqon doonaan xidiga waaweyn mid keenin kara war ninkan wuxuu keenay Paris Saint-Germain ninka la yiraahdo Mbappe ninka la yiraahdo Neymar Jr Dani Alves oo war xidiga waa idin soo socday shibdhaha marka ninkan oo boorso laga dabowado ninkan waxa waaye marka wax badan baa idin kala kicinaya kooxda nadii kubada cagta Inter Milan waxay si rasmi ah u calaamisay heshiiska Christian Eriksen kaasoo iyo Tottenham si rasmi ah uga tagay isla markaana Inter ku biiray Inter ayaa soo bandhigtay heshiiskeeda isla markaana heshiis ayaa la tilmaamay inay kula jirto ninkan ilaa 2024 shalay tola iyo tijaabada caafimaad ka gudbay isla markaana 70 milyan oo euro lacag lagu qiyaasay ayaa la tilmaamay inuu nadiga kubada cagta Spurs kaga tagay Christian Eriksen ayaa la tilmaamay isaguna ku baasay caafimaadkii shalay tolana waxa la leeyahay gaaristiisi Milano kadib si rasmi ah loo soo bandhigay maanta ninkan ayaa ka qayb noqon doona xidiga dhowr oo ku biiray bishan sidoo kale Ashley Young iyo Victor Moses ayaa kaga horreeyay Inter suuqeedu waa shidan yahay xidiga weyn way doonaysaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan gibi ahaan baa isaga tagi doona xitaa xidiga kamida safkooda waxay tilmaameen in gibi ahaan baa markaasi uu ka bixi doono nadiga kubada cagta Manchester City ayaa barteeda ku shaacisay in Fernandinho xilaleedka loogu daro horta ninkan waa dhaama ninka la yiraahdo Rodrigo waxaa yeelay Rodrigo 1 sano lagu aaminay xaaladda kooxda waa loo jeedaa marka burburinimada booska ama qadka dhexe ninkan kubada badan waa joojin jiray isagoo duqa xataa ma gaaro canuga nadiga kubada cagta ee iyadu City ninka la yiraahdo Rodrigo marka ninkan xiliyareedka ayaa la tilmaamay isagu inuu ku sii dari doono uu sii joogi doono Sky Plus Fernandinho Man City isagu ciyaaraya ayaa la tilmaamay in koob kala duwan isagu kula guuleystay 47 jirkan ayaa la tilmaamay 299 kulan isagu dhamaan tartamadooda ku matalay macnaas waxa laga weydiiyay wuxuu yiri Fernandinho David Silva kooxdu way ka tagi doonaan xiliyareedkan isaga oo u sheegay sidaas laakiin warkaas waa la iskhilaafayo hadda ninkii heshiis baa lagu daray Riyad warkiis waa beenoobaya marka toddobaadka kooxda kubadda cagta Valencia oo shir jaraa'id qabtay Albert Saladas ayaa isagu wuxuu si cad u sheegay inuu jiro wada hadal ku saabsan Rodrigo isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona uu ku biirayo ninkan ayaa isagu xitaa maanta toddobaadkii uu sheegay warar kala duwan waxay tilmaamayaan ninkan heshiiska ma aragtay in la calaamin doono saacadaha soo aadan nadiga kubadda cagta Belgrano ayaa la tilmaamayaa marka saacadaha soo aadan ninka wakiilka ee Jorge Mendes in uu si rasmi u soo muuqan doono isla markaana heshiiskaasi Barcelona ay calaamin doonto Saladas oo shirka jaraa'id kulanka Leones isagu ka hadlay koob boqorka ayaa isagu wuxuu sheegay in ninka la yiraahdo Rodrigo maanta isagu Barcelona uu isagu jiray waliba halkaas wuxuu u tagay buu yiri baaris caafimaad oo dhaqtarka ninka la yiraahdo Ramon Cojet oo dhanka jilibka marka booqashadaasi waxay ahayd buu yiri mid hore looga dan lahaa ee maaha mid caafimaadka ku saabsan nadiga kubada cagta ee Barcelona ayaa
ayaa la timaamay amar wax laga weydiiyay xidigan waxa uu sheegay marka tobraha in adeeg kubadda cagta Barcelona wada hadalku jiro isla markaana suuragal ay tahay wax walba inay dhacaan mustaqbalkiisu wuxuu sheegay ilaa hadda ma rabo inuu yiri tafaasiil dheeraad ah inaan ka bixiyo suuragalna maaha laakiin waan arki doonaa saacadaha soo aadan waxa dhaca wuxuu yiri anagu waan ku faraxsanahay naadiyada waaweyn in xidigaheena ay doonayaan laakiin haddana Rodrigo waa laacib ka duwan kuwa kale ayuu leeyahay sababtaasi marka Barcelona isagu waxay u doonayaan safkooda inay geeyaan ninkan waa laacib ka duwan kuwa kale ayuu leeyahay ugu dambeyntiina war lama filaana wuxuu sheegayaa Bruno Fernandes in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay qaadan doonto weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Valencia Rodrigo Moreno ayaa la tilmaamay isagu inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadibna ninka la yiraahdo Bruno Fernandes oo Manchester United doonaysay meel ka fiican ayuu heli doonaa baa leeyahay meeshii hadda Manchester United raadinaysay Barcelona ayaa raadinaysa laakiin Barcelona uma qaadanayso xaqdeeda inay geysay laacibka qadka dhaca kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon waxa leeyahay amaah ayay ku siin doontaa kooxda kubadda cagta Valencia ilaa iyo xilliyareedka marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona Bruno Fernandes ay la wareegi doonta baa leeyahay isla markaana ninkan hadda waxa la tilmaamay isagu Barcelona ku sugan yahay dhibaato dhanka caafimaadka ayuu halkaasii markaasii ugu sugnaa oo dhaqtarka Roman Kajogt ayuu markaasii kula kulmi doona hadaba heshiiskaasi ayaa dhici doona kooxda kubadda cagta Barcelona Bruno ayay qaadanaysa laakiin United ayuu ku dhawaaqay iska dhamaatay sheekada United baa leeyahay marka waxay noqonaysaa in United ama ay qaadato ama Valencia uu ku biro Barca uu wareego laakiin haddana markaasii kooxda kubadda cagta Barcelona ay Valencia kaga bedelan doonaan ilaa iyo dhamaadka xilliyareedka waxay noqon doontaa mid amaah oo Valencia kula joogayo kadibna heshiiska Bruno ayay kaga bedelan doonaan baa la leeyahay xubinteenii waa naga inta